وشوي وتستوركي ودر شعور لو تتكيني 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 ترجمي kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay dhegeystayaal casharkeeni hore ee 20aad waxaad ku soo barateen qodobka 16aad oo ka hadlayay kala hadirida golaha wakiilada casharkeenan 22aad waxaan ka bilaabanaynaa xubinta labaad golaha guurtida qodobka 17aad tilmaanta guud ee golaha golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah golaha odayaasha waa qaybta labaad ee xeer dejinta waxaan dib u eegan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin waxaan gaar u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta dhaqanka iyo nabadgelyada qodobka 18aad doorashada xubnaha golaha guurtida iyo muddada xilka faqrada koowaad xubnaha golaha guurtida waxaa lagu soo dooranayaa doorasho habka doorashadana waxaa nidaaminaya xeer faqrada labaad muddada xilka golaha guurtidu waa 6 sano oo ka bilaabmaysa maalinta fadhiga koowaad qabsoomo qodobka 19aad oo kamida casharkeenan waxa uu ka hadlayaa shuruudaha qofka loo soo dooranayo xubinimada golaha guurtida qofka loo soo dooranayo xubinimada golaha guurtida waa in uu yeesho shuruudaha qofka isu taagaya xubinimada golaha wakiilada marka laga reebo da'da iyo heerka aqoonta oo noqonaysa sidan hoos ku xusan faqrada koowaad inaan da'diisu ka yaraanin 45 sano faqrada labaad inuu yahay qof diinta aqoon fiican u leh ama oday dhaqan yaqaan ah qodobka 6aad tirada golaha guurtida faqrada koowaad tirada xubnaha golaha guurtidu waa 28 oo iska dhex dooranaya gudoomiye laba gudoomiye ku xigeen iyo guddi hoosaadyo inta uu u baahdo guluhu wuxuu yeelanayaa guddi joogto ah oo 25 xubnood ah faqrada labaad xilli kasta waxaa ku soo kordhaya tiro xubno sharaf ah oo kala ah ba 5 xubnood oo madaxweynuhu ku soo xulo tilmaamo gaar ah oo ay qaranka u yeesheen waxayna muddada xubnimadoodu la cimri tahay muddada xilka golaha ta qof kasta oo horey gudoomiye uga soo noqday guurtida ama wakiilada ja qof kasta oo hore jamhuuriyadda Soomaaliland uga soo qabtay xilka madaxweyne ama madaxweyne ku xigeen ha xubno sharafku golaha codku ma leh mana geli karaan guddida joogtada ah qodobka 16aad awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida faqrada koowaad dejinta xeerarka ku saabsan diinta dhaqanka iyo nabadgelyada faqrada labaad dib u eegista xeerarka golaha wakiiladu ansixiyo xeerka maaliyadda mooyaane waxaanay ku celin karaan golaha wakiilada hal mar muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa maalinta loo soo gudbiyo xafiiska shirgudoonka golaha guurtida isaga oo sababaha aragtidiisa qoraal ahaan ugu gudbinaya faqrada 6aad ka talabixinta daliilaha maamul ee xukuumadda iyo ogeysiintooda golaha wakiilada faqrada 4aad ka gacansiinta xukuumadda arrimaha la xiriira diinta nabadgelyada difaaca dhaqanka dhaqaalaha iyo bulshada iyaga oo kaashanaya madax dhaqameedka beelaha faqrada 5aad u yeerida xubnaha xukuumadda iyo wax ka weydiinta gudashada xilkooda faqrada 6aad waxaa kaloo golaha guurtidu awood u leeyahay in uu golaha wakiilada u gudbiyo soo jeedinta mashruuc si golaha wakiiladu uga doodo go'aanna uga gaaro intaas dhegeystayaal waxaan ku toojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad casharro kala duwan ku dhegeysateen tan iyo intii barnaamijkan oo kala ku kulmi doono waa sikriye iyo sahroodin leh nabadgelyo